فينك وزارة ورفافين تردقن كيو عقلين تسومالي لان عبد الله آدن عمر ويب ياغو باقي حسبنا معارض كاي وداني ايني سواعد ديان لاعقاها يكوية ديان وزيرك ورفافين تسومالي لان سليبان يوسف علي كوري اسنو حلوقو شاكي ورمورتيات كصوبحي وحفيز كافيهنك وزارة ورفافين تسومالي لان حسبنا وداني ايا ايدي معلوس سجيدي حكومة تسومالي لان اقر ودينك كي هاي مدحوين موسى بيه عبدي ايا وزيرك ورفافين تا تيو حلقا ما مارمانا ان حسبنا بلشدا ايا هيدا sharciga uu soo bandhigay caddeymaha iyo dokumentiyada uu hayo in daacadda qaranka ay ku jirtay miisaaniyada 2020kii musumaasiqi wasiirka warfaafintu masuuliyiinta qaranku waxay u yihiin karaamada iyo sharafta umadaha eedaha loo soo jeedinayo waa inay noqdaan qaar xaqiiqda la hubo balse maaha simbolo awala ku saleysan qaacidda mucaaradka ee la xiriirta karaamada dilka iyo ku tashiga xuquuqda qofka xogayaa furwa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu sheegay in madaxweynuhu khasnada dawladda ku soo celiyay $500,000 taasi oo xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani uu ku tilmaamay in laga soo celiyay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore taasi oo ah mid aan waxba ka jirin caddeyntedana looga fadhiyo xisbiga mucaaradka ee wadani inay hor keenan hay'adaha sharciga geesta kala wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxa uu sheegay in 4 xubnood oo musharrixin ka ah xisbiga ucud iyo wadani ay ku eedeysan yihiin inay xiriir la leeyihiin cadawga Soomaaliland siyaasi darteed may ahayn in xisbiga wadani noqdo sidii laayligii ka diiday jiray biyaha kashkiisa ku jira balse maadaama aanay cunna sharciga ka sareynin waxa nidaamka ahaa inay dhur sugan hay'adaha garso marka may ahayn inay bulshada ku jahwareeriyaan dood aan xilligeeda la gaarin wasaaradda warfaafinta waxa uu gudbinaysaa hay'adaha sharciga ee dalka eedaha culus ee xogayaha warfaafinta xisbiga wadani maxamuud abdi jaamac xooto ku eediyay wasiirka warfaafinta war saxaafadeedkani waxa ku saxnaa Afhayenka Warfaafinta Xisbiga Waddani dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdullaahi Aadan Umar Xamsad Talxa wararka telefishinka madaxa banaanaysa Hargeysa.